maalmahan ayadoo dhacday xanuun badan la hadal hayay ilaa maalinimadii shalayna si xoogan loogu hadal hayay degmada Alaybaday oo hoos timaada gobolka Gabeley taas oo ah in ciidamada new police ee dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ay dil toogashada ku dileen dhalinyaro u dhalatay Soomaaliland oo ku sugnaa degmada Alaybaday ee gobolka Gabeley hadaba waxa uu telefishinka caalamiga ee Badcast 24 TV khadka telefoonka kula xiriiray mid ka mid ah waalidiin dhalinyarada la toogtay waxana wareysigana dhexmaray u dhacay sida tan adeeray waxaan qaalasaan la istuudiya telegraph leey magaalada Hargeysa yaa haye waxaan ku weydiinaynaa dhacdadii ka dhacday degmada Alaybaday oo lagu dilay wiiladaabtu u tahay haye arintaas ma jirtaa mise ma jirto ay wiisirtaa ay wax ka dhacay halkan sadex sokee magaalada Alaybaday ayaa ku yaran abtu ay walaashin ma cad jiray lashay lagu dilay haddii xaggan ay u soo dhigeen markana haddii aasi Soomaaliya bii fulo Soomaaliya ay doonayaan inay joojiyaan oo ku joojiyaan qarka sheekh lagu dilay way soo rafaasayeen rasmi ahaan ka bilaabatay magaalada sadex xagga sheekh laga sameeyay oo nin nin la sheegi doono gudoonka la doonayo waxay horeyaan soo sheegeen magaciisa haye ayaan markaa meesha dhigay haddii xaggan Soomaaliya soo dhigeen xagga Soomaaliya soo dhigeen geesta kale si aan warbixin faahfaahsan uga helo arintani waxaanu isaguna khadka telefoonka kula xiriirnay gudoomiyaha degmada Alaybaday ee gobolka Gabeley waxaanu telefoonkiisu ahaa sidan miisaanka culayska arintani xanuunka badan ay leedahay kama aanan nuqusan waxaan isagana garacnay gudoomiye ku xigeenka degmada Alaybaday Mahad Axmed oo isagu nasiib wanaag taleefanka naga qabtay isagoo gudoomiye ku xigeenka degmada Alaybaday sheegay in arintu haatan degan tahay kana dhacday dhacdadu dhanka Ethiopia waxaanu wareysigeeyay u dhacay sidan waa Nasir Abdulqadir Abdulwahab Nasir Talasame Badcast 24 TV magaalada Hargeysa.